kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarkum beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne qoorqoor oo dabin xooggan la damacsan fila soomaaliya doorashada soo socota 2022-ka isla markaasina waxa uu doonayaa in mar qura dhulka uu la jaro fila soomaaliya siyaasiyiinka agdhow madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxay dusiyeen xog hoose oo sheegaysa in ay dareemayaan dabin uu la rabo fila soomaaliya madaxweyne qoorqoor horey saaxiibtinimada ma aysan lahayn siyaasad balse danogaar ahi ayay xeerinaysaa waana midda mar kasta gadaalka toogasho u dhacda warar ayaa sheegaya in qoorqoor oo xiriir dhow la leh dowladda imaaraadka carabta uu lacag ku qaadanayo sidii uu heshiiska kaga bixi lahaa dowladda doorashada 2022-ka ee fila soomaaliya ay boobi rabto wakhtiga iyo waayaha ayaa kala duwan balse dhacdooyinka ayaa isku ekaan kara 2017 bishii febraayo 7-deedii xasan sheekh maxamuud oo ahaa madaxweynihii soomaaliya ayaa kulan kula qaatay hotel syl xildhibaano baarlamaanka federaalka soomaaliya aad u fara badan oo lacag u ballan qaaday balse ay haye intay dhaheen doontii siyaasadda ay la gadiyeen madaxweyne xasan sheekh maalintii doorashada oo 8-da Febraayo aheyd islamarkaasina madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn u niyad jabay waxaas oo dhan waa cashar balse siyaasiyiinta soomaalida aragti dheer ma yeeshaan kamana fikiraan dadka ay aaminayaan qoorqoor ayaa macquul ah inuu kaga baxo ballanka madaxtooyada fila soomaaliya farmaajii fahad yaasiin haddii aan wax isbeddel kala dhicin sidaas oo kale cali guudlaabe ayaa isna laga yaabaa in shariif iyo xasan sheekh taladooda qaato oo fila soomaaliya dhabar jabin ku sameeyo doorashada soo socoto isla markaasina halkaasi oo madaxweyne farmaajo ku qasaaro si kastaba ha ahaatee xasan sheekh iyo sheekh shariif ayaa cadaadis xooggan saari guudlaabe islamarkaasina wafdi mudulood ka tirsan loo diray jowhar islamarkaasina la yidhi waa inaad guddiga doorashada heer federaal ee hirshabeelle ka socdo waa inaad kala tirtaa si kastaba ha ahaatee qoorqoor haddii uu sidaani ku sameeyo madaxweyne farmaajo waxaa hubaal ahay farmaajo in calankiisa oo gebi ahaanba mugdi galayo dhinaca kale dowladda soomaaliya oo shaacisa magacyada saraakiil ajaanib ahay oo al-shabaab howlgal loogu dilay ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danab ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada sablaale ee gobolka shabeellada hoose ku dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka al-shabaab warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada howlgal qorshaysan ka fuliyeen gudaha sablaale gaar ahaan xarun ay al-shabaab lahaayeen waxaana saraakiisha danab sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka al-shabaab sarkaal ka tirsan danab ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidamada galeen xarun ay lahaayeen jabhadda al-shabaab waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhaliyey khasaare aad u fara badan waxa uu sheegay sarkaalkani in howlgalka lagu dilay 17 ruux oo isugu jira saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab oo u badan ajaanib waxa uu sidoo kale xusay in la burburiyey taliskii jabhadda al-shabaab ee halkaasi ku yaalay warka lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay saraakiisha lagu dilay howlgalkaasi ay ku jiraan saraakiil soomaali iyo ajaanib ahay waxaana xubnahaasi ka mid ahay suleyman abu maxfuud oo u dhashay tanzaniya abu yaasir yaxiid oo u dhashay siriya iyo xasan maxamed cismaan oo ahaa soomaali ciidamada kumaandooska soomaaliya oo howlgallo qorshaysan marar badan ka fuliyay gobollada shabeellada hoose ayaa dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab howlgallada danab ayaana dhankooda la sheegayaa in uu khasaaro ka soo gaaray inkastoo aysan shaacin ciidanka xoogga dalka federaalka soomaaliya dhinaca kale uhuru kenyatta oo qaadaya tallaabo uu ugu jawaabayo kuna cadaadinayo soomaaliya dowladda kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay ugu jawaabayso kuna cadaadinayso dowladda federaalka soomaaliya oo horay u soo ceyrisay safiirka kenya ee muqdisho una yeeratay keedii nairobi dowladda kenya ayaa casumaad rasmiya u fidisay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo wafdi oo hogaaminayo kuwaasi oo shalay gelinkii dambe booqasho ku tagay magaalada nairobi wararka ayaa intaasi ku daraya madaxweynaha soomaaliland si heer madaxtinimo loogu soo dhaweeyo magaalada nairobi isaga oo halkaasi kula kulmi doono madaxda dowladda kenya oo uu ka mid yahay madaxweynaha uhuru kenyatta lama oga waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadli doonaan balse safarka ayaa ku soo beegmaya 2 toddobaad uun kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhex galay dowladda soomaaliya iyo dowladda kenya dowladda soomaaliya oo cabasho ka qabta in kenya faragelin ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkii u fadhiyey nairobi halka ay muqdisho ka ceyrisay safiirkii kenya inkastoo ay wararka qaar sheegayaan in laga yaabo in kenya ay dal ahaan u aqoonsato somaliland haddana calansida media ayaa fahamsan inaysan sidaas samayn doonin balse ujeedka casumaadda uu yahay in lagu kululeeyo dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina macquul ay tahay in loo iibgeeyo qaadka kenya oo halkaasi ku baaray kuna khasaaray
Kenya ayaa hore u qaaday tallaabo noocan oo kale ah markii ay isqabteen Soomaaliya ayada oo qunsuliyadda aysan fasaxin dawladda federaalka ka furatay magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, xataa haddii ay heshiis dhanka jaadka ahi gaaraan isla markaasina diyaaradaha jaadka Kenya ay u soo duulaan Soomaaliland, hawada Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ka mamnuuci karta diyaaradaha qaadka sida ee Kenya isla markaasina sidaasi kaga celin karta. Si kastaba ha ahaatee, si rasmi ah looma oga wax ay ka wada hadli doonaan. Sir culus Itoobiya oo wax ka maleegtay qorshe dil ahi oo loo degay Axmed Madobe isla markaasina filla Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku kaashaday sidii Axmed Madobe loo diri lahaa ama loo soo qaban lahaa. Madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ku fashilmay qorshe ay ku doonayeen in lagu qaarijiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo xiriir dhow la leh dowladda Kenya. Qorshahan oo wax lagala wadaagay dowladda Itoobiya ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dhexe ee nabadsugidda qaranka, waxaana loo xil saaray xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo qalbiga kala dagaalsan Axmed Madobe oo muddo ka badan 7 sano xilka madaxweynaha Jubbaland xoog ku haysta. Farmaajiyo Fahad Yaasin oo jar cusub la ciyaaray dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ee ka horjeeday kana guuleystay marka laga reebo Axmed Madobe ayaa dhammaan ku guuldaraystay qorshayaashii loo maleegay hogaamiyaha Jubbaland ee marka soo mid noqday madaxdii hogaamiyaha Islaamiyiinta ee soo maray dalka. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo bandhigay qorshaha ayaa iska diiday wuxuuna u sheegay raggii soo bandhigay inuusan dhabarka ka jibin saaxiibkiis Axmed Madobe halganka dheer ay isla soo mareen, isla markaasina uu doonayo in mar kale wax ka dhiso sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo wax ka waday falka ayaa waayay fursad ay kula kulmaan Axmed Madobe, waxaana caadiyanba madaxweynaha Jubbaland uu iska ilaaliyaa ciidanka Itoobiya ee jooga Kismaayo iyo saraakiishooda maadaama xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa kal hore qiray in dowladda federaalka ay isku dayday inay soo xirto balse ay ku fashilantay arrintaasi. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo filla Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo heshiis walba oo la gala sidii loogu talagalay u hirgelin isla markaasina uu burburo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madobe ku eedeysay inuu xiriir dhow la leeyahay xukuumadda Nairobi oo cilaaqaad xun kala dhexeeya filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo filla Soomaaliya ayaa iminka qorsheynaysa sida ugu fudud ee Axmed Madobe lagu soo qaarijin lahaa ama lagu soo qaban lahaa isla markaasina maamulka Jubbaland gebi ahaanba halkaasi maamul cusub oo ku dhisi lahaa. Waxaa hubaal ahay haddii oo talada dalka kusoo laabta madaxweyne farmaajo 4 sano soo socoto, qorshaha ugu horeeya ama dadaalka iyo malaayiinta dollar ee ugu horeysa inuu ku bixi doono sidii Axmed Madobe ula dagaalami lahaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo kulan la yeeshay isimada iyo bulshada rayidka reer Puntland, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo magaalada Garowe kulan kula yeeshay isimada iyo qaybaha bulshada rayidka Puntland ayaa ugu waramay xaalada uu dalka marayo, gaar ahaan xilligani lagu jiro doorashooyinka qaranka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hoygooda Garowe ku booqday Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo Garaad Saleeban Garaad Maxamed ayaa ugu mahad celiyay kuna dhiirrigeliyay kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ka dhageystay talooyinka ku aadan dowladnimada iyo sida loo wajahayo arrimaha muhiimka ahi ee mustaqbalka ummadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garowe kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ahi ee Puntland oo uu warbixin ka siiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo qaabka dowladda ay u wajahayso arrimaha ugu muhiimsan tahay doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bulshada rayidka ahi ku ammaanay kaalintooda dowlad dhiska iyo dhiirrigelinta nabadda, kuna booriyay inay doorkooda ka qaataan arrimaha taagan sida doorashooyinka oo ay talo iyo saameynba ku leeyihiin. Wakiilada bulshada rayidka ahi ayaa dhankooda ra'iisul wasaaraha la wadaagay talooyin iyo tusaalooyin muhiim ahaa oo la xiriira arrimaha la isla soo qaaday. Dhinaca kale, galmudug oo shaacisay in dad loo qabtay qaraxi gaalkacyo ka dhacay barqanimadii maanta ayaa qarax geystay khasaare kala duwan. Waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee gaalkacyo ee maamulka galmudug oo ku taala koonfurta magaalada gaalkacyo, qaraxa oo ahaa miino la geliyey fuusto khashin ahi oo taallay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoo oo maamulka magaalada gaalkacyo ee galmudug ay faahfaahin ka bixiyeen. Guddoomiyaha degmada gaalkacyo Cabdiraxmaan
شيخ حسن ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa meeno la geliyay banaanka hore ee xarunta dawladda hoose isla markaasina ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasii ku daray in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ay gacanta ku dhigeen 4 qof oo lagu tuhmayo qaraxa ka dhacay gaalkacyo isagoo bulshada ka dalbaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada